ولو أن صور فاتني لذل نصور ليني هي ذلي نور ميني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإن سلام دتك إيو حيران ولا لها أدون كمالك استعجوب تنسو دوادة وهو ذا السرمان وما أنت عشر كيلابات أما حلقات اللابات إدين ودا هي السعودي دورا برتوها إن شاء الله سودوي إيضنا إن أنت حنوصن إلهي عفمات هالسيو عفمات دقدقة أنت عفمات قبتنا عفمات كأو مارت أو زيادة أنت دمتين إلهي جينيفر دوسا جيو وإذن الله السلام لكل جين إن شاء الله أيهو بنا كفا إيدي ستين فيديو بيهوريتو و قولها برتوها ما شاء الله سفي عن إيوغا هذا الشيء لباتوينكا كل عضا دادك تينيجر أما دادك داليارة أما قبلها يريركا أوكيستا قوليها annagu waalid ah asa hooyooyin iyo aabooyin annagu ka wada aamusan dibka ciyaalkay ku dhacaya oo sheegayni waxa dhacaayo oo qarinaya because waxa ka xishoonayna dadka bilaadanka ah ba maarta indhaha iyo waxa la yiri iyo waxa laga sheegi doona ceeb ama kaba dhiba laga kufsaday ma dhihi doona hadda ayaan rooydu waxa jirtay video ay soo geliyey oo gabar dhahaysa gabadheedu weyna guriga lagu kufsaday oo shaqaale ay ku ahayd ba inta ka soo qaaday بيتي يريدو المها يركا إذا الحجر كانت تقيسة اللي قد لك ما قدوش يعني هيد مركا يحط لي سنة وحدة سنة كبق إني ما دام تيهور أي وعب أسطورين فان تلك الوقي هذا وحوة اللي باتت وقوي إنه وحي تهي أي وعب أسطورين قبل هو فيكتر أيضا اللي باتت له جارسية لكن وحي كبق يسا إنه ذات كلوشيه أيان يان هاد الشيء يسا مركا إن شاء الله إن سعودي وحن كهذي دونا ما تو حيالة ربضن سودو هذا سعودي welcome back to our channel إن شاء الله وما هسنتا هبيل أدي أد شرف إيه تهاي إنا معرك تمام تهاي إسلا صوفري سنة ما شاء الله ما تو حواي channel كذا سعودي عن channel كي مرتلو ما channel كذا مرتلو بيها ما أنت أيدي على الجوجا مانتا وحواي وأفك أفكي يا خبص دي channel كي welcome من عراضو always لكن مانتا أيضا مرتقب نهاي وح كان دي دورنا ما دام أنا ربنا إن دايرة إنه فيديو كي هوريتو إن أنا معناته كان عن كهذا إنه وحيالي كي هوريتا عن جالسين ويني إن كده بيسترنو مركب حان كهذا إنه سعودي مانتا maanta waxaa ka hadlaynaa sidoo qofka uga hortagi lahay iyo sidoo iskugu badbaadin lahaysa ka hortaga iyo sida gabdhaha yarka ugu badbaadin lahayn iyo gabdhahayga yarka ah intuu se damage maskaxda ay isa gaarsiinin oo dhibaato depression iyo inay diinta ka baxaan iyo inay meel xun gaaraan iyo inay god iska tuuraan iyo inay isdilaan waxaasoo dhan intay isa gaarin sida ugu hortigi lahayd gabdhiina yararka oo gabdhaha u joogaan oo hadda beebiyaasha ah iyo gabdhaha yararka oo hadda ay ku dhacaysa dhibaatada hadda socoto sida ugu hortigi lahayd noowad marka sheekada noowad xaggaa kusoo wareegeysaa ana xandhiilaa sida looga hortagi karo oo fudud waa maxaa waaye horta inaad guriga ka wareheysid ilaa hooyada ma aragta mar walba indha iyo maxaa la dhaha tooshi dhegihiina waa inay furnaadaan indhihiina waa wax inay fiiriyaan soo ma aho inaa iska dhiga tartid oo dhahdo waxaas ma dhicin waxaas ma jirto malah anaa istusay malah anaa sasqabo malah anaa shaki iga buuxo inaad dhihin oo dareenkaada calooshaad wuxuu ku siinaa inaa aaminsanaatid kaamirad guri inaa soo dhigatid hadday caruurta yaryar yihiin oo afar sano jiraan ama saddex sano kaamirad soo dhigo kaamirada bbc-yaasha ma aragta markaa umul tahay ama laba inta hal sano ka gaaraan kaamirada oo oo naqas ku dhigi karo oo la arko wax dhan lala socdo oo qolka loo geliyo kaamirada soo kalaa lasoo gashtaa ninkana ma loo sheego because maama arko ayaa hore tiri kaamirada se ay badbaadisay gabadheeda inaa ka badbaadiyo nin oo qabay oo aabaheedu weliba ahay maraykani ka dhacda umalaynaa waa soo marka kaamirada qofku waa inuu guriga keensadaa caruurtaadana ma aragta waa inaa mar walba fiirisid siiba haddaaba aragtida ninkan inuu maskaxda abuse kaa wado oo niyadda kaa dilay oo maskaxda kaa dhaawacay waa inaa ma aragtay aada isku ilaalisid adiga ma oog waa gabdhahaada xitaa
gabdhaha mar walba waa inaad ka wareheysid, weli waxa ugu daran markay yaryar yihiin oo 4 sano 3 sano, markay 2 sano jiraan ma hadli karaan oo baby hadalka baby bisa yaqaanaan. So waa inaad hoostooda ka wareheysid oo mar walba xafaayadda markaa ka bedelaysid gabadhaada fiirisid. Gabdhaha waaweynna ma oo 10 jir kuu jira ama 12 jir, waa inaad la soo fariisatid, waa inaad mar walba guriga cidlo uga tageen. Ani taas aaminsana, marka wax ku dhacana inaad baxdid oo isbitaalka geysid oo gabadha soo baartid, kabacdina terabi la aadid, ilaahayna ma aragtay isku xirtiin, isagana iska furtid, because nin caruurtaada kufsaday adina faa'iido ma kuu hayo, adoo ku dhaawacaya, adoo ku dili karaa. So qofka soo kale guriga haba soo xareysane, ka hadal, ka hadal, andeed ka hadal, don't be silent. And waxaan ku darsanayaa gabadhaha butu ahay, waxa waaye ilmaha sidood bana damage haddii la gaarsiiyo waa u dhammaatay. Mar haddii xitaa ay yar yihiin, believe them, bay dhahaan gaaladu, wax waa ilmuhu hadduu 6 jiro, hadduu 5 jiro, marka ugu horeysa inaad bartid. Gaaladu ciyaalkooda dadka cadaanka way baraan, waxay dhahaan haddii meesha lagaa taabtay BB-gaaga, qofki kaa taabtay ii sheeg right away. Anagu ma barno waxaas ilmaha ayaga. Ma dhahno ninkii kastumada kaa siiba, nobody can touch your kastumadaada, kama siibi karo. Qofki kaa siiba ama tan kastumadaada iyo private party-gaaga usoo dhawaadana hore iiga sheeg right away. Mogta, marka ilmihii kuu sheegaan ay kula yimaadaana ku dhahaan ebel aad taabtay BB-giga ama macalinka ay taabtay ama aaba ay taabtay ama abti ama adeer, it doesn't matter who it is. Mar hadduu wasaqnimada iyo saqajaanimada iyo diin la-aanta iyo wax allaale wixii ku geynaayo iyo mental illness iyo maskaxda ama sickness, I don't care wuxuu qabo, I don't care who he is, mar hadduu gaaray inaa ilmaha dhashay la faraxumeeyey ama la taabtay, ilmahaaga waa inaad believe garistay, because ilmuhu ma keeni karaan waxaas. Waxaas waxay alifi karaan ma aha ilmuhu, waa wax ku dhacay oo reality oo horun ah. Inaa isla markiiba aad hore booliiska wacid, hadduu yahay ninka adduunka kugu roon oo kugu lacag fiican oo kugu jecel, booliis wac oo jeelka geli, because waxa waa damage uu ilmahaaga gaarsiinaya ka muhiimsan. Dee waa haddaa hooyo sharaf la tahay, laakiin hadda akhir zaman aan ku jirnaa hooyooyinka waxa waaye way inkaraan, waxay dhahaan naafarisa meel ceeb waa waxaasa ka hadlina. Haye, so ani waxaan dhihi lahaa sida habayar ay tiri, qofka waa inaa caruurtaada tababartid markay yaryihiin, 1 sano markay gaaraan socodka, kastumadaada ma la taaban karo, jirkaada ma la taaban karo, cunugaada hadoo ku dhaho ama babyskaada hab ha isiinin, waa inaa haya dhahdid, waa inaa ku qasbin oo hab aa siisid oo markaad doontid hab iyo yacni inaa siinin, you know, because cunuga wuxuu ku tusinayaa anaa jirkiga xaq u leh, haddaa rabo hab inaa ku siin haba ku siinaa, haddaa rabo ma ku siinay. So waa inaa tababartid cunugaada dhahda okay mami, okay hadhow hab isii marka adiga diyaar tahay ama marka adiga rabtid. Taasna waxaa baraysaa cunuga caruurtaada inay choice leeyihiin, inay ayakaba go'aan qaadan karaan, ay diidi karaan wax ma oo mar walba inay hadalkaada yeelaan, uguna cunugan ammaano kugu yahay. Ninkan laa qarisin ma aho, ilaahay baa kuu jeeday. Inta badan horta dumar soomaalida marka caruurtooda laga farxumeeyo, caruurtay caayaan, gabdhihii caayaan, xananaaya adaa qooqan, adaa waalan, adaa meelaha soo seexatay, ama inay dhahanaya anaa kaa qurux badan soo kuu hameysan karaa, laakiin meesha tartan ma loo joogo. Caruurtaadana markay kuu yimaadaan, aday rabaan inaa maqashid, sidaa habayar tirana ma heli karaan maskaxdeeda. Ani ma u malaynaa inaa intaa wax kasoo akhriyo hooyada ula imaado dho waxaan waxaanaa jiro, because ninka caruurta waqti ma u hayaana been ku sheegaan. Been way sheegi karaa markii nanac ama lacag ay noqoto, laakiin markii dareen laga hadlayo afaaro waaweyn, caruurta been ma ka sheegi karaan waxaas, waa wax reality ah. Maba yaqaaniin badde xagee kusoo arkeen ilmayaro, how does he know? Ilmaha kuu sheega, ilmaha intuu kuu imaado kuu sheega kuleeyahay aabe ama abti ama adeer waxay daawadaa filmaan xunxuna itusaan oo ay dhahaan kaalay la daawo, meeshaana iga taabtaan, xaggaanay sameeyaan ilmaha waxa waxyaalahaas. Qof damaj garaysan oo sig ah oo madaxa looga jiroon baa sameeya. Ilmaha waa very innocent, innocentnimadoodii aana laga burburinayaa.
أيك أنا هدو على توبرة يا أوضتك أنت بدن أو وح صوك في صدا أيك أنا عروتك في صنا يا أم وي فرح مين عيان أم وحي نقول عيان دد أو ما عرفت دد ككرس صدا أو قفك ما عرفت إني لصح دان أم إني ما عرفت جركو دك جنع صدان بقص حمون قص مرة بان إني حسوس دان ما نرى بان إني كهلا أنا جبر بعلى كل ماي صاحب مني لكن على كل ما مر مركا أنا ضدك أنت بدل مركا على كل ما دعاء هاينا وح ما قري وحنا ما كقشافي مركب حي يقول ترى معنن سعودي أنا وحن وحن أيقو صور دعي لبنن أي لصي حتي أما سد حنين أو مالينا سو مركب حي ترى محاسو بيا يعني نلش ده ما جرنا أي وحن صوبيا لكن وانكو خصبنا أنا صوبيا أسئلو سيو عنده أنا جمي هبلاي ما هو حاس أو هبلاي كلا أنا هاي تاس نو هي كاين سا قف كشخصي دي صدن انو بين كشيغو او دو ديباتوس ما ايغو سو دعين ما ايي مربي انا مخلوق قف كلا اهي سو قفكو اسكو وري ريا وا انا غرت فريستين او كهذا الشيء هذا ترب وتكتيد وي في عمته هذا ترب هي سنن ولا عق وابودين وحاسو بسا قف صاحب ام قف درس كذا ام قف قف بوشيغ اما ما لا تشرت حتى عيان هوريت ان اكي البنك مقعد محاكو قريسا انونيم انا تهي مقعد مشي جيسيد مركو واحد بالبدرين كذا كهلي كرتا واحد محنا أنا نور أمريكا ولا هوت لاين واحد كرتين نيجر كده ده اللي يلا ضع ها هو عيان ونور على قصب ما هنا شيكتي وحوى منتل هيلت ها مسكحنا هذا باكو كورينيسا وحوى مسكحنا دي بعتدك وجرتي سكو سكو بخص ده كهلي سا وحكى ها عندي ده دي بعتك ويس تقول كهلي سا ده دي قف وكفر حماينا وحاسو عادي وكهلي سا وانا فري واحد فري لاين اول I'm very sure دول كستو ولادا يوروب ودن نورث امريكا كندا ميل كستا اه تاس انا وحي امسنا ما عرفت صومالي ده عادي او هستان وحان هرت كفسيغنا عادي او هستان عرورتا لسوا كفسوداي عرورتا كلي فرح مينا وحي او فرح مينا يعني توبر انا هبيفتي ده معلين صوب عدي هبيفتي ده كفستي تلافك ايغا صوب عدي حيقو تر وح ما حاسوستي يرانت هذا وحاكو يوري وح ما نحاسوستي لكن وح بضان ما حاسوستي مركز حاكو يوري ما اكتا حاكو يوري وح ساقه جانما انا تا عرور او اقونين سكس اما وح اقوني انا استعماشد اما وح كعسوتين انا بيكوكو سوبيان مركز يقو تر واتوبر ووح نورمال ايه يعني نورمال وانا قف قف I don't get it. I really don't get it. سوي yeah. توبري المياه so that's why Somali marka dadka waxay u haystaan tababar inay tahay tababar ma aha ana hadder gabdhaha qaar gabdha kamid ah oo tuuladii deganeed amaanin wallahi waa yareen maxaa ka weynahay 2 sano maxay ugu tiri aan kugu tababarto aan ku baro sida afka loo yacni loo dhunkado qofka marka saxa ku yiri what do you mean ana marka waan ogaa waxaan way igu soo dhacday inoo jirkiga soo gitin jiray gabadhaana marka ciyaarno fotada inay iga taabato ama jirki inay iga taabato mar walba waxay ku dhigi jirtay yani mar walba waxay isku dhigi jirtay inay jirkiga taabato marka saxa dhigi jiray ha i taabanin abaya ha i taabanin waa kasi kan jiray marka Swedish aan ku dhaha maalinta marka saana u fiiri way iga dheertaa xoogaa marka saaxa ku yiri I don't know waa ku yiri waxa meeshan aan ka heshay laakin waa wax ajiib ilaa aha ku yiri qof inta ku dhashtay أنا سومالي أكو دشتا كوير وحياب بدن عن سومر ودباتوين إيه لكن أذيك وحن عربتها كويرين قبل كنت تشعب يصير سو حكويري وح ما كفى إيدي يصير مركز حي يقول ترى why not هادو مك أسكتها وبرنا سيف عن النقانسة good كسر بالنقانسة يعني سبب كشر وقف عنا أنا كسر كم حا أنا كم حا قبل أقولها برنا يا yeah حكويري no no حكويري no ما حكويري هرت وا الله قرح بدايا كوري لو سنة كاوينا هاي وحا ايغو سو دعاي مدب انا كهد وحا ايغو سو دعاي لكي I don't need a كوري ما لنت سوي حماتي قريقة آني فيلم اي سو درتي فيلم او ناغا اي ناغا كلا او سيكس لهستو والله وان حسوس ده فيسبوك ايدا ما انت فيسبوك ايغو وان توري لكي فيسبوك اي مسجد كوالا جهلي كرا هتان ديب اسو عليو maalin tus waan yaab shock baa igu dhacay marka wiilal baashu kan sanay wiilasha jecelahay oo waa la soo koray maxaa dareemi jiray deganaan marka wiilasha la hadlaayo gabdhaha alti sas baa ka qabay gabar walba waa ka cabsanaya waa ka xishoonaya maxaa ka cabsanaa mar walba inay wax igu dhufanayaan wax xanuun ii geysanayaan haddeer aan fahmay 3 week ka hor aa traumadeeda ii soo laabanayso sababta gabdhaha uga cabsado gabadhi suuqa waxay ii gelisay waa arin ajiib ah inaan niman la seexdo waliba macalinka iskuulka inaan la seexday of course well because we are diiday rajashada ku sameysay marka diiday
waxa waaye waxay suuq ku gelinayaan inay maaragtay ay ها adigu darada adiga xaggaaga ay ka socoto. yeah والله قبلنا قبل او ما هي اهد او ما عرفت وضعك مركا ان ما هذا اكو سوكر حوغا يعني وحول بوشت او صاحب ولال تنمو انا وحاس اي سو درت ان ولي قف لو وداغ هرت ما حال هاي عرورت اموسن مركا غوري ابيوس قف كو كراينا ما حلي كرو وهدا ما انت قبل لحمنا اي قبل دكل ما وشي كره انا لحمت بيكوس مر ول بحال وا اموسناي يعني بكوس جوريجا سوس كتشرت هنا واحد ولا شيء يعني واحد ولا بعفك الله يحرطه إلا أكاه الدرينك يترو مدى ده سو مارك قبل ده عن سوق مع مارك جن جن واجن قلينا الصوبية مارك مع معلك عم حكى الصدي وأكبر يا كوير معلمين تدا لبا أو سويد شعير هنا كل جي يقول أو واحد كده تو 10 دقيقة أو سين بكوس مارك فريسنا وده مقنع يا سو بركينا هيستا سو مارك حكوير مربي هنا يفهمان هنا قلين صوبية او كلاسيك جن سويدش بس اهين افر اجنبي او دمد كلام معلن كبر حافظ وحي اي وريدي سي غبدان معلن كبي سعودي لا تمتي او عرور با اسك سو حاخدي معلن كبا غبدي لا سيخدي مرك هور ويلا لا اهد كبعدن معلن كبي لا سيخاتي انا مرك لا بس انا كبعد يا مقليا وحا كمقلا غبدها غبري او شيكتي او غبدي ام خي غوتير لا بس انا حدر كباراي لا بس سنه ما حتر وحن ما كوغو اركين وحا اي توستي قف ايدبا ما عرفت حنون هي او غوريغاس يو فيلمدا اندا يرتا جعل هاي فيلمدا اندا يرتا اسك داوين جير اسكول كا كيمانيا شقدا انت سا او دخي مرك خي غوتير لا بس انا كباراي لا بس انا سيف عن كباراي يعني وي اركيس اسكول اهين مرك خي غوتير ايتو ستر ناغاس ان بنكا شيغاين وليبا غبدا صاحب له بريغاس حافظا مركا دغناي او غبدهان او وحان ايغو سوبيان دريسان احناي قف ايغا بدبادين اي مال هويد مر ولبا ايك هويوشن كود ايغو عين جيرتي هويوشن كود ايغو اك حمان جيرتي سو مركا غبر ولبا او هويه او سومالي وحا كو دحايا عرورتاد ها كو اك حمانين عرور دو مركا كاله بيكوز البابا او فريسا غبديد وحا ربتدا اولا دقمي كارتا الباب يا البابا أفر يساعده يصير أنا هذا المركب جوسنا حتى يعني مركب نينكي جوسنا نقول بيحس كده إذا إني نيد إجد الشو إنه يقول هذا هو إذا ما سو فاهمين هو إذا هذا مجرن يصير هو إذا هذا مصاحب ملئه النايا إلى أنا إلى ترتمان هو يوشن إدالي كرم مموين إدالي هو إذا هذا صاحب لا هاي هو إذا دامج يكون جد ست ريليشن شيب كذي هو إذا كده حسن يقول واي ما حاتس إسكجلا يقول كار ما حاس كجلا I think in a albaabo u furayso because markay arkaan hooyadaad ina xariir la leeyseen waxay ku arkaa ina adiga oo caas waalidiin tahay waxay u arkaa ina tahay cunug caruur xun oo caruur hooyadaad ku xun tahay oo maxaan xasuustaa mama aad jaar ahayn maalin ee ay ugu tiri waxa la yaabsanay ugu tiri wiilkan guurkiisa ma fahmaysid ee guurka guriga hooyadaad ee nolosha hooyadaad waa fahmi weysay marka qofka xanuunsan oo wax ka qaldayeen waa adiga ee adiga soo bar haba yare Oh, really? marka ku yiri raaxa ku seexdaha ku yiri haddii wiilkan guurkiisa aan fici waayo ku yiri oo guurku sanadka ugu koobaad way ugu adkaayay sanadka ugu koobaad oo guurkayga marka ku yiri ana ma iya ku yiri Soomaalidan oo beenta badan oo ooyin ku seexanaya caafimaada ku seexdaha farxada ku seexdaha farxada ku soo kaca maxaa ku yiri qof ma dulmiyi qofki i dulmiyana noloshid waa ka saada maxaa ku yiri ani wiilkan hadda isfahmi weynaa ku yiri oo dagaalkeena batay ilaa darisa ahayn weyna maqli jirtay maxaa ku yiri maxaa dhici kartay inuu waajibkiisa kasoo bixin maxaa dhici kartay xaas nink waxa lagu talagalay inuu waqtigiisa ilaaliyo inuu ma aragto guriga shaqada ka qabto oo aniga shaqaale ma u yihi qofkan ina isla korna a guri u imaaday ma u imaanin in aniga koriyo hooyadiisa labaad u noqdo maashaallah so markii uu way aamusay markaa waxa ku yiri taasna waxa adiga ka hadli kartid malaa ku yiri oo maanta waxa ku yiri xanuunadaha igu dhaca ku yiri hooyada u sabab aha ku yiri maanta ina aniga ay aflagaadaysid hooyada baa sabab waay because ayadii hooyada waa hadli jireen oo waxyaabay ka hadli jireen waxyaabahaas markii waxay u soo bisay maamadan aad jaarka ahayn inay niyad iga disho oo erayo xun igu dhiijo of course ha u jibinina dumarka kale oo da'da kula ah ha u jibinina caruurtiina siiba gabdhaha because dumarkan waxay fudayd ah uga dhigaysa gabadheeda saarabtida uu la hadli kartaa sida rabtida uu la tuban kartaa yani sida rabtida u dili kartaa muayn kartaa wallahi dagaala inta susan ku jira xataa marka ninkii guusan waxa u maleeyna istareex ina ma aragto ku fariisanaayo laakiin
دمر كلا أركي أو ما أركتي نين نين كدهاي جبرة قرابيه مركا جورج إمادة جورج أو إس جورجيسا مالين آي إمادة هو يدش سو بقنا جبر دو قطعي أم حيو تري شقالة بانون قنا إسحاب ذلك بعد هذا ويل كن جو سنة سن مركا والله I'm not kidding مركا جورج ما أو حفلة دي وحاسة هاد نكاح دعربي سام تقي في صحيح يقول ترى شقالة مو نقنيسا أو جوريا نو شقنيسا إيدي دي ساسة كده شيء ماي هوي دي سجبر هوي دي سا إيدو إيه كبر ده مالك أيضا شقالة مو نقنا because we'll كده جورسنا يا إيه why we are in the village in Somalia وأنا أقول لك أنا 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 سبحان الله عما يشركون يعني منتل كأي هستان صومالي ذا ومنتل آد وأضي حتى قبل ناس قبل لا لا تأمالو حيقول تريم ninkii gadarkood dhaqi jiray hadan uu dhaqaa marka maalinta gurigooda ugu tagay guriga kale marka saxay ugu tiri shar aniga gabadheeday marka xin ugu tiri sharmuutooyinkan way u tashdeen wiilkeena of course niyada waxa ka yiri ma aragto marka waa la hadlaa waxa ku yiri wiilkan inuu dharka dhaqo inuu guriga oo hagaajiyo waa mas'uuliyadiisa ana waxa ku yiri xaaskiisa ahay umul baan ahay wa uu ku qasban yahay kuira hata hada umul ehena kuira uu ku qasban yahay inuu hoos wala sa shaqaystaa bad life ki hada la sa shaqaystaa hadda communication kina one point yahay oo meel fiican la taagantina life ka successful aku noolaani si ahe ya one Soomaalida anaga wax waaye point gaada waa ka gudubnay laakiin anaga Soomaalida wax waaye we really don't care waxaan jecelnahay damage inta sameyn karno inaan sameyno gabar faraxsan ma arki karno gabar ninkeedu u jecel yahay ma arki karno gabar meel iska soo saartay ma arki karno tii dhibaatada sheegatay oo tiri aniga waa la soo furxumeeya dhibaata laigu sameeyo sata laigu sameeyna ma arki karna iyadina so where are we good for marka xaggee anaga aadnaa marka yaa la tashanaa yaa la hadalnaa gabdhaha yaralka ah damajka la gaarsiinayo aniga hooyooyin haddaan ahay 100% anaga ka gaarsiinay damajkaas gabadha yada markii ninka intu ku imaada ninka aad guursato soo xariistay ninaada aqoon wax laal wuxuu yahay loser ah and I don't give a damn haduu xaafid alquraan yahay iyo haduu masaajidka uusan ka bixin kuwaasaaba be aware of those kuwa masaajidka ka bixin oo xaafid alquraanka oo garka dheer leh be aware of those because ayagaa waxay yihiin and maxay ahayd barafile ayaga ah ciyaalka ku xooga waxay ku dhuumanayaan garkaas iyo diinta cimaamadaas iyo qaal allahu qaal rasuul munaafiqiinta rasuulka calayhi salaam sallam uu ka hadlay oo ka sheekeeyey oo mar alaale marka rasuulka ka tagaana gaalada iyo kristanka yahuudda la soo tashan jiray inay rasuulka dilaan oo ka siiyaan markay rasuulku soo noqdaana maaragtay yaa rasuulullah dhihi jiray and then hadduu ta aayada qur-aanka ku soo degeen oo il sheegay inay munaafiqiin yihiin marka waxa waaye soomaali haddaana anaga we really believe raggaas garka dhaadheer leh oo masheekh hebel oh my god sheekh hebel xusheeg ina lilah wa ina ilayhi raajicuun naa isku xushood gabar yar baa tahay masheekh hebel waa masheekh hebel he's a butterfly he's not sheekh hebel gabdhaha yararka ah damajka anaga gaarsiinay gabdhaha yarka aan dhegaysano gabdhaha yarka aan ilaalino gabdhaha wiilashana ku darayaale ina wiilashana waa gaara damajkaas hadda soomaaliya waad arkaysaan waxa ka socda dad badan oo badan oo badan baa waxay hadda bilaabeen wiilasha inay usoo jeestaan oo damajka wiilasha gaarsiiyaan gabdhaha hadda laga gaarsiinooyo ilaah wuxuu noogu nimceeyey gabdhihii yarka ah
wixii yurub jooga, dadka dhalinyarta ah la hadlaya, teenagerka ah ama da'da yar, yurub haddaad joogtid habo ama eedo, it doesn't matter, wiilii gabar haddaad tahay, haddii qof uu ku taabto aabbaha, walaalka, abtiga, adeerka, it doesn't matter, booliiska dalkaaga aad joogti wac. Haddaad u baqaysid ciyaalka walaalada in la qaatana, waxaa ogaataa it's better for them in la qaato oo guri gaala ah lagu baro tigtigareeyo dan adiga markaa kasoo tigti gurigaas damage inuu gaalayo, because adiga hadda gurigaas markaa kasoo tigtid ogow adiga waa tagtay ayagii damageki gaarsiinaya adiga markuu kaasoo tago sheekadaas marka ka waran adiga sheekadaas damageka markaa kasoo tagtay waa u baqi jirtay soo maaha gabdhihii walaalada iyo kaa dambeeyey wixii ku dhacaya. Waa la hadli jiray, waa wici jiray, waxaa ku dhihi jiray is-ilaali, kan hasuubinin damage. Horta labada wiilal ila dhashto dili jiray, mid horta maskaxda kaniini ku saada, laakiin walaasheeda way ka badbaaday. Mar walba waa la hadli jiray, waxaa ku dhihi jiray banaa ku bax saaxiibadahaada oo tag habeenkii soo xarow. Isagana ma jeclin qofka markuu buuro yahay, so wixii ku xun yihiin horta dadkan waa dad horta maskaxda ka jira, nimanka dadka oo faraxumeeya ama caruurta isku dayay inay kufsadaan. Isaga mar walba wuxuu igu cayn jiray miisaankayga, so markaad buuranahay oo kale hadeer ma itaabanayo ama lugahayga ma taabanayo ma ila hadlayo, laakiin markaa caatobo lugahayga taabanaya, maanta oo dhan video iga duubaya, jikada haddaan maraya, haddaan cunto suubsanaya. So walaashida markay hilib leedahay ama hilib marka laheyd ma fiirin jirin, 5 sano ka weynahay. So marka walaashida la hadli jiray, wallahi mar walba waan walwala igu jiray, laakiin markaa isaga ku dhaha waan ku dacweynayaa gurigana aan ka tagay, muxuu bilaabay inuu cabsado inuu isagana ma aragta qolkiisa kasoo bixin. Marka walaashida la hadlo waxay tiri waa cabsaday, muxuu aad uga cabsaday. So anina taasaan rabay inuu fahmo, wuxuu suubinay inay qalad tahay. Wuu ogyahay maxaa adiga maa fahansiines adiga childka asaga cadaltiga ah supposed to know what he's doing, maxay ahayd sexual assaultiga sidiisa banaan, it doesn't have taariikh, I don't know Sweden sharcigiina, annaga meesha yada after 20 years qofkii jeel ma geyn kartid, laakiin annaga yacni waa markuu qof dilo oo kaleeto, laakiin sexual assaultiga after 30 years xitaa waa dacweyn kartaa, waxaa dhihi kartaa saas uu sameeyey markaa yaraa. Qofka sidiisa banaanna looma naxariisto, damage hadduu ku gaarsiiyo I don't care who it is, waa kusoo celcelinayaa. Macalinkaaga usheeg, booliiska usheeg, qof kastaa usheegi karta usheeg. Dadka Soomaaliya joogana waxaa idin dhihi lahaa mindi qaatee baalkiisa jara, that's the easiest. So he doesn't attack you again. Marun walaal. Waa violence inaan ku hadalna ma wanaagsana, laakiin I'm frustrated every single day waxa ku dhaca ciyaalka. Ciyaalka laa xawla walaa quwata aana lahayn waxay isku difaacaan, they don't have the power. Ilmaha yararka ah Soomaaliya jooga iyo gabdhaha yararka ah, they don't have the power. Marka maxaa kusoo last maaragtay nasiixa ama talo maxaa kula talinaysaa gabdhaha yararka ah? Horta waxa ah inaa maaragta haday caruurtaada ku dhacday ama ay dhici rabto, ugu waxaan wax ceeb maaho, waxa ceeba in ayaka ceeb dareemaan, inay shame dareemaan. Soo adiga maaragta dhexda xiro, hooyo fiican caruurtaada u noqo, runtana ka hadal, waxbaha ka gambanin, because haddaa adiga qarisid qof oo bahala qarisay, inta badan soomaalidu ku fiican yihiin, maanta wiilkeeda wax soo kufsanaya diyo iyo lacag baa la bixinayaa, oo wixii waxa la dhahaa ama wiilka ha guursato. Soo wax horta ilaahay ugowna ilaahay inuu niijeedo, dadkan ilaahay horta maba ka cabsadaan, laakiin adiga hooyo haddaad tahay oo ama habayar aad tahay caruurta aad badbaadinaysid, waan ku baryaa badbaadi, oo caruurtaada maxaa u noqotaa role model, u noqo caruurtaadan u naxariisa, ilaahay ku naxariisana, ilaahayna ma aragta waajibkaada ku siinayaa, mahadiyada ku siinayaa markii laisxisaabayo, because caruurtaada badbaadisay, caruurtaada ma aragtay aaf dareemsiisay inaad qiimo leeyihiin, caruurtaadana ha iska dhaawicin adigay hooyo walba ma aragtay
عروتي ده شيء ويوجهين أنا مامتي قبل ده معركة وح أوجهين نلاش ده معركة ما إلو بيسو لكن أيد وح يجي ستون إلو بعد دقيقات كبعدي سو وح عروتي ده أوجهين ما إلو بيان عروتي ما إلو بيان نلاش ده لكن وح أيك كو جيستان وارد إلو نا وما أنت أنا والد أهاي هو يان أهاي ما أنت قبل ده سوى البي والله إيه دبتاه مهور ده الآن مركي يقول على سنة نن بعركتي أفر ساعة وصدح ساعة وده السيحناي وانا شطينا جيب نو اداي من سام وقد عواي لكن وان يلو بي وحا كو يلو بي قبل ديد وحي والبا ما عرفت عم حالة والبا اي ما عطينا يلو بي كوس انا دورت انا ايدا ادون كانو الهي كسو كا انا دورت انا ربينا قبل ديد النقطة انا ربينا عرورت ديد النقطة لكن ايدا مي ادورانين you know Soomaali dan ma fahamsan waxa uma leeyahay caruurta leeyihiin ay soo wakay waxay dhahayaan hoos sida kasoo baxday studio ama naya naya hoos sida kasoo baxday no ada ada lugahaada kala qaybsa ada caruurta adduunka keentay caruurtaadu may ku dooran laakiin adiga dooratay inaad dhashid so caruurtaada respect caruurtaadana laabti gasho jacayl si meel kariye ka raadin jacayl waxaana ma aha hadii ku dhacdo takhtarka gay soo baar bilow inaa waqti la qaadatay inaa heli nafsu bisid inaa mar walba ma aragtay badbaadiyaha noqo ilaahay ka sokay yani mar walba gabadhaada inaa dareemsiisid hooyo waan ku maqlayaa hooyo dhaawacaadu waa kula damqanayaa hooyo cidla ma tihid mar walba ma aragtay erya fiican iyada jeceshahay inaa ugu wacdid ugu wac erya xunaha ugu wicin أنا استاسا دي لها هو يول بإنا عرورة ذا دريمسيس سبيشل إنا يهين إيه هذي يد أقو قالسن إنا يهين عرورة ذا دريمسين المرول بوحي دهان إتحان إلهي إيسو درهتهاي محا إي عيبسي محا إيه وخلف سنتهاي نو عرور واي وابوح لو تلقلي إنا إنرجي بضان لهادان إنا سؤال إتحان سيو طيب إتحان هذي دبات ألا دبات كوغارتي بيه دبات ألا كوغارتي إتحان كتو يالا Yeah, because إنت بضان سو سيدهان أوك عروتا دي سبيشال كدي you know عروتا نمبر 1 كدي نفس دا دي كو كبعدنا عروتا دا نينها كهد مسينه نين كان وط... ديمان كرا وطاي كرا لكن بيبيس كاد جيركا دا كسو بحان اديغا بيس كو غرانايان قف قال ما غرانايان ابسولوتلي ما شاء الله تبارك الله وحواي انا قال وحان كو دسنا قبلها قلتو هاي وحواي دامجك ان انا عيالك ور سيدين او يعني انك او بلابي انو وحا كميدا دقن كأنسا ولا رقمين عيالك مركي ير يريهين عاكا بلاو انو ير يريهين بيبيال ايهين وحيالها عمباري انو سيدا اولاها اندي انو سيدا او احترامي انو الما سيسا بنان if you don't respect ايهك على respect كرينين وحيهين يوش سكود يدبي عدهود يه على respect كرينين hadowto waxa waaye in madow waxay dhahaan I bring you to this earth I can take you out awooyoyinka anaa ku keenay adduunkan anaa kaa qaaday anaa kaa celinaa waxa waaye waxaa kula dhaqanaa waxaa rabnaa ilmaha waxaa u dhaleynaaba inay markay adigu weynaato waayeen noqotid to take care of you baa ilmaha u dhalnaa uma dhalna ilmaha because allah arsaaqad ku siiyey ilmahan waxa waxa u dhashaa society-ga iyo ummadda Soomaaliyeed ilmu wax soo gelinaya beri oo wax u samaynaya oo hadday dhakhaatiir noqonayaan hadday injineer noqonayaan hadday dad wanaagsan oo ummadda wax soo geliyo wax ku kordhiya inay noqonayaan ima korinayna waxa u korinaa qaarna waxay u dhalaan horta inay lacag ku qaataan oo dalka yurubka lacag u qaataan qaarna waxay u dhalaan damoora dhashid damor haddu hadi saddex ka tagto laba ku halis ku ku haydaysa dadka weynaati waaron qaarna waxay u dhalaan waxa waaye lacagta ciyaalka iyo lacagta dowladda ay ku siinayso iyo maaragtay makaasa ilmihii la dayacay makaasa waxba la siinayn makaasa dharkoodii makaasa cuntadoodii waxaasoo dhanna waxaa ka muhiimsan mental haatiga ciyaalka maskaxdooda ka muhiimsan ciyaalka maskaxdooda ma korino ma eegno ma fiirino ما كلا تعلم إلمي ما كوي ما تسوى وين عينا إذا هذا هو الرام هل كان محمد كو خفص الله هاد أو إلمي هكرين لدريد I'm sorry I did this to you because أنا كو كارين إنكا يا حتى هدو إلمي أبيسي هاي أنا كو كارين ويلي قولو بي هاي أنا كو كارين because I married the wrong guy yeah موقتا
I'm sorry. And then isla markii ma dhakhtar inta geyso ilmihii maskaxdooda kusoo koriso ilmihii terabi geyso ilmihii dhakhtarka uu soo hubsad wixii gaaray oo asagina boliis jeelka intaa qaadi jeelka ku rujdo aada ka tanaasulin waa lagu imaana xitaa hadhowta ilmihii xitaa adanika jeel geyso waa lagu imaana waa laisuukaa tagaaya sidii gabadhii ma lasoo dho kaleeto waa laisugu tegaa macal sheekhiidii magaalada isugu tegay oo dhahay waa waalanto waa saasoo naag fiican ma ahan oo xaggay ka dhacday xagga because gabadheeda yartaa ninkii furxumeeyey ee jeel geys marka waxa waa annaga we are mentally ill soomaali haddaan nahay we are not good human being we are very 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 sick people annaga naga bad naga maaratay nagu badan society soomaalidaana waana qarinaa wiilkaaga dux soo kufsada waa qarne maxayd gabadhaada hadday wax soo dishi waa qarne ninkaaga haduu maaragtay gabadhaada yarta afar furxumee waa qarinaysaa wiilkaaga ordaya ku imaana wuxuu kuleeyahay wiilaa soo toogtay waa qarne soomaaliya tigid inta uguysa u diraysa halkaa jeel gelinayd suu edad u yeesho yuno because waxa waa ilmihii hadduu intuu qof soo damaj gareeyo ilmaha adiga dhashay xitaa hadduu qof dhibaato u gaarsiiyo halkaa itaad qaadid aad askarta ugu wici lahayd adilad yonad garagara way wadid I don't care how good mother you are because remember kuwa ka yaryara hadhowta dhibaatadii sameynaa oo gang memberkii dhibaatadii galaaya gabadhu markay inta ku imaato ku tiraahdo hooyo dhibaato haysata ninkaaga wii faruxumeeyey ama walaalkay ay faruxumeeyey ama walaalkaa adiga ay faruxumeeyey ama qof baa itaabto dhibaato igu sameeyeyna halkaa dhegaysan lahayd oo gabadha mental iltigeed iyo caafimaadkeed iyo ka shaqeyn lahayd adigiiyo damajka lagu gaarsiinaa waxaa leedahay soconaya sharmuyahay intaad lasoo seexatay niman baaritaadho inaa walaalkaa ku nabtid ama abtigaa ku nabtid ama adeerkaa ama wareer yacni annagiyaa damajka ilmihii u gaarsiinayna marka waxaan rajaynaya hooyooy haddaan aynaa dib isugu noqono insha allah we will try once a week haduu ilaahay naf nagu gaarsiiyo anigi sucdi inaan soo galno oo wixii kaloo dhalinyaro ah oo life nala soo galaaya ee nala soo galaan oo they don't have to if they don't want to say their name and if they don't want to show their faces we can be anonymous and maxay ahayd bejkan aan hadda kasoo galno wuxuu leeyahay voice keliya cod keliya so they don't have to show their faces and they don't have to share their names they can be anonymous sheekooyinkooda iyo qisooyinkooda si loogu cibro qaato iyo sida maaragtay kahortag aan u sameyno damajka hadda dhacaya antara garayna inaa la salaam garaya of course anigana shaqaale ahay sucdina waa shaqaale waana hooyo brand new maasha allah baby yara haysataa anigana dee islaam waayeel ahay laakiin dee islaam waayeelka markay shaqaysato soo fariisad weeddaa shaqaalaas waa run ya still young baa tahay young baa tahay no masha allah alhamdulillah I'm not young believe me I'm not young I'm telling you but alhamdulillah I'm okay I'm trying to help people I'm trying in amarka bayrka ah aan u noqono cod farum suudina number 1 tiktok geeda la socda maxay ahayd youtube geeda la socda channelkeedu kasoo degayaa hadda xalqadan aan wadno insha allah warsa wiigin waxaa soo galaynaa we are trying schedule because ayadana yurub ay degantaa anigana canada degana so saacadiya waxa waa is just hard hadda how many weeks aan tiraan garaynayna inaan isleeyobar exactly 2 weeks and a half bacliyada maanta wiika khamiista arbacada talaada maanta waxaa ihi final we have to do it ayada maskiinta wakti dambe oo taana weli galba iita so saacadiya isgaari la marka we are trying insha allah at least once a week inaan soo galno life oo gabdhuhu ay soo galaan oo hadlaan we have to talk ha xishoonina adigana ha ruuxan ku leeyahay maasha allah tabaarakallah ilaah kuu barakee reerkaaga ciyaalkaaga ilaahay ha ku gacan qabto qalbigaagana ilaahay ka madoobeeyo dhibaatadii kusoo gaarsiisay is gonna take a time is not gonna be that easy is gonna really take a time lakin it's gonna be easy if you help people and you're gonna be happy about it dhibaata soo gaartay gabdhaha yarka facaaga ah oo maaratay oo iyo kuwa hadda ku socda iyo kuwa soomaaliya
haddaad inta u sheegtid oo waxba laga qarinin oo la yidhaahdo maaragtay we are not gonna be silent anymore, kuwan rafaadinaya raggan rafaadinayana lagu yidhaahdo we are not gonna be silent anymore. Ula caada dadkiina dhalinyarada ah annaga hadda waxay naga qaadi karaan mara, we are too old. The young people ay hadda dhibaatada ku socota. Marka in la yidhaahdo enough it's enough. In la dhaho maaragtay intaasaan rajeynaynaa insha allah. Kelmad u dambeysa xaggaaga u sii deynaya insha allah. We are very old, 40 minutes waa dhaafnay, laakin it's okay insha allah waa la dhegeysanayaa. Hana la share garay videogan u gudbiya hooyooyinka maskaxda adag ee gembarka ku fadhiya ilmahooda iyadoo loo jeeda la farxumeynayo. Waa ku mahadsanta haba wallaahi sharaf iyo atid wallaahi qaali bay ka tahay inaa maanta kula soo fariistay habana channelkeeda booqda oo gabdho oo dhalinyara ku xiran inta badan waxay caawisaa kalsoonida qofka nafsadiisa self love-ka. Soo channelkeeda soo booqda wallaahi bilaahi wax badanaa ka bedeli doona. Anigaan aaminsanahay haddaa mar walba ma aragta laga hadlo ilaa waxay rabaan inay daboolka afka noo saaraan oo la aamuso, laakiin cid loo joojinayo ma leh. Waxa xaq baa ka hadlayna anaga, wax oo qalad ma ka hadlayno. Maantan wallaahi aad aan ku faraxsanaa because waa isku daynay laba weege bar waqtiga. I know it. من فاينلي الحمد لله ما انتهى قرنين ما انتهى الحمد لله والله سيفي عن باق وهذا الني سيفي عنا وحي تابيكا واتابنا يعني وحي سومالي ده اندها اسكا قريان ده ما اندها ويلغو ده اسكا قريان يعني I really don't care from يعني يوتيوب كي وحاو بلاب وحي اهيد بوكا كو بلابنا يوتيوب كي وحاو فريم وحي اهيد سلان يوتيوب لي او سلان يعني ديه نقف سومالي او دمرا يوتيوب waxaan wacay oo ku yiri wiil habar u ahay oo maxay ahay black american ah, waxaan ku yiri gabar soomaali oo doon kasta la yiri ninka jareerka ah ma siinayna gabadheeda subhanallah. Wiilkana hadda aragto waad yaabaysa, suu qurux badan maasha allah beautiful marka waxaan ku yiri yani adiga maadaama ay yuutuub tahay oo you have a lot of followers please taxadar oo waxaad tiraahdaa it's not only that he considered himself in Somali hay tani wala shay da shay lakin at the same time wa wilk yani it's unbelievable wilk dadkin oo idinka dhigin ah adeeg Somali ma aha nin madow oo ay gabadhi naga soo doono waa u diideyna marka gabadha waxa ku yiri la hadalo ka hadal arrintaas. Gabadhaada haddii wiil kaa soo doona it doesn't matter what it is, haduu diinta islaam kula haysto, dhaqanka islaam kula haysto, ku dar oo ha ka hor istaagin arrintaas ka hadal. She ignore me okay, and then waxay bilaaday inay taleefanka iga qaban weyso subhanallah. And then mar dambe waxaa ogaaday gabadha because she asked me gabadha qabiilkeeda, gabadha wiilka doonaya qabiilkeeda, and then I told her it was Mareexaan or something and she like nope. And then somebody told me, you know, the lady is Mareexaan. So she's not going to talk about Mareexaan Kaleto. And I was like, what is that? Maxaa kaas ka galay? Maxaa iska galay? Anu waxaan ka hadlay dhibaatada hadda anaga na haysato. Qabiilka. From that day, waxaan decide garay. So waxaan, you know what? YouTube, I don't think so it's that hard to open a YouTube. I'm going to open a YouTube. I'm going to talk about it. Much. Yeah? sidii aan ku bilaabay inaan ka hadlo oo every single thing oo soomaalida ay ka xishooto inaan ka hadlo ama sariir ama nin ama naag ama xoog ama kufsi ama I don't care what it is, waa ka hadlaa and the way it is si utaa uga hadlaa. I don't care ka xishooda ama ka xishoodina, I don't care. Yeah, wallaahi haber wax fiican asubis dhiirigelinayba kuu noqotay because waa xanaaqa waxaan dhahay I can do it. Yeah. Big deal. Camera is hot, big isa. You talk. Yeah. And then was on YouTube was so gil nisa. Well, that was like 2 years ago, almost. 2 years ago, I had the channel cake for it. Wow. Like, so mother damage kids and about this, I want to so mother and Mitchell in a room to dig is no, I had China in a dig is in a hebla for it.
هبله هبله دلي، هبله هبله تيك توك، هبله هبله هيسته تاس هو ارجع لنا عنا. لكن قفك رمت كهاد لا او رياليتي كهاد لا دتكو حبرا دتكو حكوسو كورلي رايا يا ساسو ما تداورنو وارون مرك ان شاء الله يعني وا اوريدي وا ديري فيديو قاعد او ديري وعاد مانت اتس اوكي وي ويل توك مور ان شاء الله توبيكا وحلا وحي قفك ربا انو سؤال سو قرو كومنت سو قرو يا فري ان قف كرب الى ان لا نغلا سو قيب غران قصود شيغان سعاد اماني لبديده بديار واي وا مالتي سو شيغ ان شاء الله قصدينا اما لا سو حد سعاد اماني لا سو حد لا ان نيكست تايم ان سو جلينا شان يوجينا ينا مالتي ان مجينا يوجينا ما سو جلينا جس عدكينا ان نغلا سو قيب قشين عدو لي بالكان واسيده تيك توك وكلت عدك يا كليه اسوقل انت بس ما صورك يا جنى اسوقلتي اسوقلنا ان شاء الله اول سويك اسوقل لنا والله فادو لها قدره وهدي لها نو قدر ان شاء الله خير ان شاء الله اسوقنا هاي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اوكي هبو